شركة إيمان النمادي خميس تأيسوغو إيمادين قولها وزيرادة حكومة دا سومالان سمركان وشركو دومين يمدحنا سومالان مدن موسى بيه عبدي شركة سوكو قبصو ميهبك فوقان عرق أونلانك أيا وحا شركة سي قولها وزيرادة سومالان لغو قامي ينقبي هنبال لجوجيه قواردة يرير فتستة لقصو دجنجري قدا سومالان مركا الاسكيد دا يفتستة لسود دايول مقالة الاسكيد دا يفتستة مقالة دا ويوه دا كتافتستو sida fiir ko kale marka waxaan leenahay madaxweyne fiirka naga jooji fitisadeedana aan loo daayo gaadiidka yar yar ee loo yaqaan fitista ee xukuumadda Soomaaliland ay mamnuucday isla markaana sheegtay inuu sa munaafacad badan u lahayn dalka ayaa hadda waxa uu ka mid ka yahay gaadiidka loogu isticmaalka badan yahay inta badan bulshadu adeegsato waxana uu iska kala gooshaa dhamaan ba qaybaha kala duwan ee magaalada fitistu inaad joojisa maquul ma waa takilaati hadii aad geysatahay buur ma tahay gobolada kala dhana tahay takilaati laga macmuursaa waa fitis helitaanka fursadaha shaqo dalka oo aad u kooban waa ta keentay in dhalinyaro badan ay dalka ka taariibaan taasi beddelkeega waxaa jira fursado shaqo aad u kooban ee dhalinyaradu kaga baaqsadeen khatarta taariibta iyo amal la'aanta gaadiidka yararada fitista ayaa waxa fursado shaqo ka helay dhalinyaro badan maxamed iyo abdul shakur oo kamid ah dhalinyarada ku xogsatay gaadiidka fitista ayaa markan waxay noo sharaxayaan faa'iidada iyo muhiimadda uu leeyahay gaadiidkani dad badan baa ku nool shaqo badan bay haysaa dad badan baa ku nool shaqo badan bay haysaa halka waxaan uga baaqay inaga dariya madaxweynaha inuu baabuurta sida VR-kiyo waxaan qanacsi magaalada soo gelin joojiyo fitistan abuur badan baan ku hayna nolol badan baan ku hayna xaasliy baan nahay fitistu briiskayga ku tahay intaas oo nolol ayaan ku maareyna heerar baan leenahay dad badan baa ku dambeeya ka bilaa amalka kaan loo dhiibayo ka masuuliga siidinaya intaasiba waxba ka faa'iido xaafada xaasliyda ku sheegayo intaas oo dhan ayaa ka shaqeysay ilaa 4 fitis ayaa maalin kasta u shaqeysa 4 way sugtaayo maalinta kale shaqeysa 8 ka dilawar qaar waa xaasli qaar waa dilawar qaar waa masuuli qaar kam ku meeranaaya intaasba way isku daban yihiin fitisada waan ku barisayna dad badan baa wax naga daba helaya dad badan baan u shaqeynaynaa bulshada u shaqeynaynaa bacaad baan naga daba shaqeysanaysa waxaan ogolay marka madaxweyne in fitisteeda noo deesiin haddii la joojina gaadhna la joojiyo fiirka dhanka kale khadar jaamac daahir oo kamid ah bulshada rayidka magaalada boorama oo nala hadlay ayaa qaba in go'aanka xukuumadda Soomaaliland ay ku joojisay soo degitaan kale la soo degay gaadiidka fitista waa go'aan lagu degdegay waxaan maanta wax ka oran karaa gaarigan gaariyasha fitista la joojiyay waxaan leeyahay madaxweynaha mar wax isaga qaldantay baabuurta public transport iyo private key madaxweynuhu waxa uu joojiyay ama wax xakameeyay baabuurta goonida loo leeyahay private key loo wata ee sameeyay markay ka dhulugo magaalada ku sababaya markay ka hadlayna jaamka ama wax la yiraahdo noise pollution ka markay ka dhulugo doonkii jaam green iyo buuxinaya inuu joojiyay laakiin madaxweynuhu inuu joojiyay ma in markay ka hadlayna baabuurta manafacaadka u leeyahay qofkii baahilay qofkii buka lagu qaaday magaaladiisa isbitaaladii lagu geeyay ummadu adeegay oo shaqeynaya sidoo kale ah dadkan leeyahay fitista la wada cashuur bixiyaal oo tagis beeyarisa dawladdu waxba ka soo galaya ummad kale oo ku nool ka shaqeysata madaxweynuhu xabada inuu ka fiirsaday hadu dib ugu noqdo arrinkaas oo dib u eego soo raaxaynu ka hadlayno bulshadii de loo eego baahiyaha bulshada ka jira loogu eego marka laga yimaado in gaadiidka yararada fitista ay yihiin fursado dahab u ah dhalinyaro badan oo ku xogsata balse xukuumadda Soomaaliland ay joojisay soo degitaankii lagala soo degi jiray gudaha Soomaaliland ilaa iyo haddana si rasmi ah xukuumadda Soomaaliland uma sheegin beddelka gawaaridan la mamnuucay wa Imran Hussein Aden wararka telefishanka caalamiga Aerial TV Borama maxaad ka faa'iida inaad lacag ku shubato kaarkaaga Somtel ha internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheer ayaad ka faa'iida moogtahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'iidi karto moogtahay in ay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu talagashay waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab microwave TV iyo mobile loo dhammaan shirkadda Samsung ah account lacag ku jirto oo banka dahab shiil ah dalxiis aad ku degto hoteelada damal iyo waliba toban gaari oo Hyundai cusub ah
kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan $5,000 oo abaalmarinood noqonaysa, waad ku guuleysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal, ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada ii dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.